بسم الله الرحمن الرحيم. هرتي يرمض مدحوينها لها كلن كنا سنة حين وشيء حوار رمبوها لبعض غضب أقومهم سنة وحقورا كنا أقول يا رأي وحي كلا هاين قبسو مدة دور شوين ك قولها وكيلة ده يقول ياش الديقان ك وكم دي سنة قبسو مان مارج 2019 سيدة مدحوين وشيء كوميشن كو يا راي تلو ويدي سو تشيرين بي وسو درين سو تشيرين تاو هو دراي قلها وكيلا دي قلها قولتي ده وحانو قوي يا ريحز بيده انا ريمها الدور الشهر اللي قوضة الشهر حز بيدنا اي غيب كان نوضان قابية تركة دور الشوينكا سيدي اول بردغن كهانشري arinta labaad waxa ku saabsanayd oo inuu duub bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Soomaaliland wada hadalladii ka dhaxeen jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imbaka iyagoo ka dowlado badan laga yaabo inay ku soo biiraan oo markii hore ay ku jireen wada hadalkaas marka kaana مدنا لما شيغين سنة لما شيغين مدحونا هاي بلا ميان لكن وحي تلوينة عذابته يكبر حين ايان ايا ايتانا يوسو تشيري مدحونا قضى بضا كلا وحي هاي الحالة دقود سوماري لان اي هادا كسو قطة هاي ويدنا نقبري فكريي نمنا وحق ورمي وهذا الكوين تاسوك قبل waa laba arrimood dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara kale inay isu ekaysiiyaan acsaabta qaranka iyo reeraha xisbi iyo wadani waa xisbi qaran oo ka mid ah acsaabta qaranka reerka aad sheegtay ee ka soo jeedaan wuxuu ka mid yahay reeraha Soomaaliland reeraha Soomaaliland hore u shireen oo shirku wax ku cusub maaha waana shiri karaa horum bay lamid yihiin shiray sharci ka yaala Soomaaliland oo lagu hagayo shirarka reeraha ma jiro xukuumadda kulmiye cusubna siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaas ma jirto marka waxaan u arkaa inay shir caadi yihiin reerkaas hadduu shiray hadaan shirayba hadduu dib u dhigay hadaan dib u dhigaynba waa arrin reerka khusaysa aan xisbi khusayn gudoomiyaha xisbiga oo cidii jeneer fasir aan wada waxa uu sheegay aan dhawaan soo ka hadlayay Mansoor in adig iyo aad iskuugu imaan doontaan adiga ee Faisal Cali Waraa Bashiir laga wada hadlay xaaladda dalka maraya oo uu sheegay in xukuumadda madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay ku suntay yihiin dagaalada sukay dalka ka dhacay Faisal Cali Waraa Bashiir kaas uu sheegay ka wada hadlay Faisal dhawaan kulanay maanta gudoomiyaha guud ee Saudi waan kulmi karaa arrimaha qaar kana waa ka kulmi karaa laakiin shir gaar ah aanu hadda wada qorsheynay inaanu qabanno ma jiro xisbiga mowqif cad buu dee kulli arrinta ka soo saari doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbigana way ka hadleen sicib bararku inuu ragaadiyey nolosha
oo dhibka ugu weyn yahayna waanu qabnaa mowqif cid baan ka soo saari doonaa arrintaas haddii Allah ka qabto.